culimada deegaanka hawl fadhi ee buu hodla ayaa ku baaqay in laga qayb galo dhismaha masaajid qabya ah oo deegaankaasi laga dhisayo Cali Cismaan Cali Dr ayaa warkaasi noo soo diray culimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka hawl fadhi ee gobolka Ceyn ayaa walaalaha Islaamka ee jacayl khayrka ugu baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajid qabya ah masaajidkaas oo ku yaala deegaanka hawl fadhi in badan qabya ah isla markaana hore looga baahiyay dhismaha telefishin caalamiga Ismaal News waxaana culimadu ay sheegeen masaajidku haatan oo jiingadihii iyo waliba qoryihii la laayahay waxaana ku baaqay in la soo dhameystiro waxaana kuwan hadaladoodii fikii wax gashowba adigu umbay ku tal marxiid iyo xasanaadkeed يا خيرات كيل يا مجعيس يا منفعديس قفل وحقا شو هذا امي كوتا الله اخر يا دوبة مرتح اسلام نمارا نكي وحوقا وانا يا آلي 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 يا كان ومساجد وين wuxuu ku yaalaa degmada Hurufadhi waxa weeye markii uu horeeyay mitirka koobaad waxa lagu geeyay xoolihii dadka reer miyiga laga uruuriyay mitirkii labaad iyo kii saddexaad labadaba xoolihii kale ee mar labaadkii la uruuriyay iyo wixii la soo diray saxaafadda markii ay noo timi aanu warbixinta siinay iyo saxaafadda noo Soomaaliye iyo aad bayna wala shaqaysay waa markii saddexaad ay noo timaado waxa weeyaan markii ay noo yimaadeen warbixintii ay naga gudbisay darteed lacagtii la soo diray ayaan mitirka saddexaad ku gaarsiinay waxa weeye saddexaad ku joogaa waad aragtaan masaajidkaas waxaan u sheeganaa dadka islaamka ah inay wax gashadaan ilaahay dartii u gashadaan horena kuwii u gashaday ilaahay dartii u gashadeen waan ugu mahadcelinaynaa haddii allaba ku run yahay iminkana sidiibuu marti ugu yahay dadkii reer miyiga ahaa iyo deegaankii iyo xoolihii way dhammaadeen wax dambe oo xoolo ah ama reer miyi oo masaajidkan tari karaya ma jiraan horana xoolo nool xoolihiina way baxeen oo way yaraadeen iminkana waxaan u baahanahay Soomaaliyeed iyo wixii islaam loo dhan inay naga kaalmeeyaan oo ay naga kaalmeeyaan waa kicin kale wada iska kicin kale weyn الحمد لله يا ثناء لله يا صلاة وسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد waxaa weeyaan masaajidkan waa Baytullaahi waa masaajid qabya wuxuu ku yaalaa degmada Hurufadhi masaajidkaasu haddeerto wuxuu soconayay muddo dhowra muddada waxa uu dhisay xoolihii muwaashiga ahaa dadku haystay iyo wixii ay dadka soo direen ee saxaafaddu ay noo soo korisay saxaafaddu markii saddexaad ay noo timaado waa masaajidka ka hadalo aad bay noola shaqaysay aad bay qof walba wuxuu gashow leeyahay ilaahay qur'aan wuxuu ku yiri inna masaajid ilaahi falaa tadcu maca allaahi axadan masaajida ilaaha baska leh waa beedkii ilaahay qofku intuu beedka ilaahay ku darsan yahay xorsiyo isagana jannada guri looga dhisaya qofkii wax ku darsan yahay baytullaahi xagashala intuu ka shaqaynayo ee wax gashanayo isagana jannada baa guri looga dhisaa weeyaan marka dadka islaamka ee dal iyo dabad jooga waxaan ka codsanaynaa inay beedkan naga soo caawiyaan masaajidku waa lagu dhex tukadaa beeradaa ka dhex dhisan waa lagu tukadaa waa masaajidka weeyaan irmaan ee dadku ku tukado dadkii iyo qorigii iyo jingadii iyo daaqadihii abaabadii qortooda way maqan tahay sidaa daraaddeed baa dabayshiina hawada kasoo dhacaysaa markii dadku ku tukanay ciidasa inay wax ka tuuraysa Cali Cismaan Cali Dr wararka telefishinka caalamiga Ismaal News magaalada Buu Hoole